midgaan ama ruux la maray ciriirin maalin iyo habeen musanaamayo mudanihii dhalaa midkii waayay mar haddii aan meel waayay ma jeertaankaan martigeliya ma dhibaankaan iska moosa macna ilaa male ma reexaan bay tiri baytila waxay tiri marduufkii aanu markhaanba ii malmalay mudug baan ka tegay muqdishoaan dhex galay maryo dhiig leh iyo mayd baan kala kulmay muqdisho kaaga doona waxaa la yidhahdaa cabdisaaq gaadaco yaa dhoofayo soconaya bay ahayd waxaan ka dhigay yaa xiimayo xanfaraya xaafad yaa aadaya xantayaa la diriiraya xildhibaan yaa ku xeeranaya xamdi anaa xambaaraya oo xeebta geynaya xanxantayn ku baaraya hadday xaajo garanayso xamxam weeye shukaansigeennu xamxam weeye shukaansigeennu xiise lagama doonaayo xaasnimo dan ha u gelin ilan xaasid baa jira ee xaraaradda iyo galmada anigaa xariif ku ah hadday xeebta jeceshahay anigaa dabbaalbari hadday xaajo garanayso anuu hargeysa haddaan tago xamar baa waxay dhahaysaa dee maxaa u tagto faaliha qaranka arna maxaa ka doonta wakaa dee haddaan muqdisho tago muqdisho haddaan tago waa magaaladeydii laakiin haddaan hargeysa tago waxaa la oranayaa seegoo u tegay ninkani siyaasaddii uu bartay baa leeyahy weli waxaa bela ka sii ah khayryadii buu taagnaa marka la yidhahdo waxa aad ku soo bogaadiyay ku sanan gabdho badan reer burca shacab badan reer burca ku leeyahay reer lascaan exactly abwaanka noo keenbalay haliibaan iyo hal bandhig ha noo qabto aad iyo aad burco inaan tago waan ku tiri jiraa burco waa magaalada Soomaaliyeed waa meesha ugu dambeysay lacagta giimbaarta ah kontakii 100 ka socon jiray hablaha lascaanood ku caayin dhaqaaqay xijaab aad iyo hablaha loo yaalaa fiiha midabkoodu luul yahay ilaahu noo daa asturnaanta hablaha asturnaanta dheer waka hablaha kale xijay asturnaanta waka dhaqaanaan jirin jiidoy jiifta hurudoy nahay jalawdu waa roob gabdhahaas james ma xirtaan jalbaab bay xirtaan kuwaas waa ehlu janno weey oo ku warasaan gabdhaha reer lascaanood bis haga taaban surwaal ma xidhaane waxay xirtaan jalbaab waka yaa ayuha nabiy qul aswaajukum banaatkum nasil mu'minin idnin alayhinna min jalaabibihinna jalbaabka qaatay amarkii bayna qaateen amarkii ilaahay fuliyo fartan balbalka waxaa sheegtay inaad abwaana mar adigu aad jeclayd فرت بالبلار مرة مشالي ها وهران شال أيضا عاطع ودي قبر يرى وده قاونان شرنا يرى ربنا هين إذا ما يرى هذا لو صرنا بنكوينها لو رأسنا كليه وحلاقة وحوينها تاي سنة سنكي وأنا استقاني واجد قالك سماه يتوب الدريرين سنة سنكي صح بعناه لا شيء صاحب عين مركو فرتوا يجوينها تهدر ويجوينها تكلا مدي بلار كاين بيجوينها isbees mar hadda qof yeesana ka xogweyn inay daaqada ugu xirtay albaabkan ka boqo igraacdo ma qaadi kartaa jacaylkii hadda waxaan kala laabtay waxa inoo soo dhacay baraha bulshada la soo dhigay hees shalay meedar soo baxday erayadu waa farax guray farsamadu waa hebel cadde balanbaalis studio wuxuu soo saaray gabadhii magaceeda Muna Xafiis iyadoo qaawan bay hees qaadaysaa subhanaka ya cadiid waa daahir ya shamis kuntay bay ku haysaa 6 sano dheeraad dadweynow ma ugu amarteen bas hadaad amarteen saa u soo galo ila soo ogaad heesta saa u bujiqay wadnahay dhagle laakiin amarkan saa ka dhigaya wadna ma ka asigu nafta dhaawaco dumar dhaawaco hal mar cod ka ruqad balaan ro wadna ma ka asigu baari ragga dhaawaco dumar dhaawaco dhalaan rogay qaskee buuxiyo shahwa isdhaqaadayo dalfaday dhagle dhiladaydii adduun waa dhexdhiga intii aan ku dhibin maryaha aanan dhigan dhanna hayga tegin garsoor hayga gelin shaad iyo sharaf iyo waxaan la yaabi jiray iyo nadir nayrus waxaaba ilay jirtay mid ka daran oo la yiraahdo Muna Xafiis baan quusayaa ilaahu ay dilin taan quusay dalbadeeydi dhagle dhaxdeesa ka yeerin waa loo yaabi doonaa waan ku Muna Xafiis waa ka dhaxbixi doonaa insha Allah taala wallahi ilaahi anaga fur waaweyn baa wax ugu qoraya wallahi billahi ilma iga tii awaani saas isku raxaysan waxyaabaha laga doonay dadku qaseen waxyaabaha exactly waa Xafiiskana waxa mal in dhageysan doonto heesta halka noo soo darabtaan in la kala kiciyo comment ku soo qora Muna Xafiis heesta soo saartay hadeer oo ay dabada soo raxayso barida kuntada ruuxayso ilma ay reelo ugu daayana galaya tuuriyeenay
halka ay dhigo waa hal doorkii Puntland waa abwaan cilmi daadsi waa sax waa abwaanka ugu mugaweyna ugu qosol ka badan wax badan waa qosasheen exactly uu idin ku qosliyay dira official heesay idin bedelo aragteen